maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolkan ee Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta shirkan jaraa'id ku qaadeen wareegta dhawaan ay soo saareen masuuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo ku saleysan in dib loo dhigo muddo bil ah waqtigii ay hore u gali jireen hadaba maamulayaasha dugsiyadan gaarka loo leeyahay oo arimo badan u sababeenaya arintaasi ayaa waxay sheegeen jaraa'id dugsiyada isku yimid ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala gobolka Awdal hadaan yar dul maro magacyadooda waxaa ka mid ah dugsiga Al-Qalam dugsiga Ayatin dugsiga Umar bin Khadab dugsiga Ubay bin Ka'ab dugsiga Huda dugsiga Waabari dugsiga Haaji Hadliye dugsiga Al-Nur dugsiga Al-Aqsa dugsiga Harawa dugsiga East Africa iyo dugsiga Turkiga shirkan jaraa'id iyo ujeedadiisa waxa ay noo akhrinaya maamule Ahmed عطيه فليت فضل مشكلة. أنا قصي كوبن وشيقون وجيدة ده إنه ما أنت هالكن سكون مني إن واحد جري أنت هالكن فرد دساد وذا قرن إنسان وابهدي وحبرش ده قبل كأوذل جودهان بدون كوجي مركل لقى ربي سكول دي دولي جاها أم باخ مكان ويه وذا جوجان سكول ول بعد دكسي جي سر إياك يد حي إياك هوسا ويكون يهين إن واحد سو كان إنه واحد وين أرين kullay baadi saxaafada tiina oo dugtiina waxa jira muxuu aha wasaaradu waxay maalin dhawid soo saartay wareegto cusub oo markii dambana nuxurkeega la soo galiyay aqoon maal taasi oo wax laga bedelay nidaamkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarkii ama guud ahaan wadanka ay ku wada shaqeyn jireen siyaasadii hore ee lagu sii tala galay tiiba maanta wax iska weydiinteeda iyo wixii lagu oran lahaa maamulayaasha halkan u fadhiyaan inta kale waxa ku daray maamulayaasha kale iyo mas-uuliyiinta kale ee kala jooga waxaan u wareejinayaa Cabdi Wahaab kullay wan salaamayaa maamulayaashii ugu horeeyay iyo dhammaan maamulayaasha madasha fadhiya kullay ujeedada la isku yimid maamulayaashii ugu horeeyay ka hadlay arintani waxa weeyaan dhawaan soo baxday muddo kordhinta iskuulada lagu kordhiyay markii ay soo baxday waa la iska arkay deetana wixii duruuf ee jiray ku xeeraa ayaa la qoray wasiirka waa lagu celiyay jawaab haddana waxa soo noqotay in la leeyahay hawshii sidii hore lagu wado taana de sida la soo sheegay diyaar galowna kamaanaan lahayn qodobka ugu muhiimsana wuxuu yahay ardayda iyo manhajkan soo baxay ee hadda la dhigaayo iyo waqtigii hore lagu dhigayay shaqo iskuma laha aad bay u kala badan yihiin annagoo markii horeba saluugsanayn muxuu ahaa time-ka iyo manhajka aan islahayn in haddana la yiraahdo bil kala lagu daray arintay dib u dhac iyo tayada waxbarashada hoos u dhigaysa wax macquul ah wax weeyaan waxbarashadana macquul ku amaaha kulli maanta maamulayaashu intay isku yimaadeen waa inta ay laga arinsanayo sida hore la soo sheegayna waalid iyo arday iyo macallinba de waxa la isku ogaa sidii hore ee siyaasadda ee 10 sano u dambeysay baa lagu soo dhaqmay in hadaba labada cisho u dambeysaan ba saddexda cisho u dambeysa siyaasad cusub la keeno de waa arin meel ka dhac ku aban leenahay waxbarashada suuragal lama noqonayso run ahaantii waxaan lahayn nidaam aan ku wada shaqeyno dugsiyada private-ka ah iyo wasaaradda waxbarashada marka la eego xagga fasaxyada waxaan markaasi u ahaa waqtiga galitaanku 1 August ayaanu furi jirnay laakiin hadda sida aan maqlayno wasiirku waxa uu soo jeediyay in bisha 9aad kowdeeda iskuuladii la furo taasi waxay fiicnayd oo ay ku haboonayd in waqti ka horeeya waqtigan nalo soo gudbiyo run ahaantii oo aad u jecleyn markii aanu sameeynay diyaar galow fara badan ee dugsiyada aanu tartiibinay ee aanu hagaajinay inuu ardaydii aanu ogeysiinay arday iyo waalidba in marka bisha August kowdeeda la furayo ayaa marka wareegtada agaasimaha iyo tawasiirkuba ay soo baxeen guud ahaan waad maqleysaan walaalayaal walaalheen waxay ka soo hadleen in maaragtay waqtiga iyo time-ka lagu soo beegay fasaxa ee la kordhiyay aanay ku filay aanay qancinaynin ardaydii iyo waalidkii iyo macallimiintii midna sidaa awgeed dhammaan maadaama ay si fiican uga soo hadleen ay soo sababeeyeen waxaan ogeysiinaynaa ardayda waalidiinta iyo macallimiinta labadaba in 1 bisha sideedaad ay iskuulladii furan yihiin insha Allahu ta'ala sida aad ka aragtaan hadda maaragtay website-yada iyo TV-yada baa aad ka aragtaan eelaanka guud ayaan bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay 1 bisha August iskuulladii insha Allahu ta'ala way furan yihiin waxaan ku soo gabagabeynaynaa intaas oo maan ku soo gabagabeynaynaa inaan eelaanka guud bixino waa Jamaal Umar Tubeec telefishiga caalamiga ee badacas 24 TV magaalada Boorama